kulan wacan dhaawadayaal malka saad naga daawanaysaan ku soo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka s b t v qodobada wararkayga maanta ugu door koroonaya waxaa ka mid a guddiga doorashooyinka jubbaland oo ka jawaabay warqaddii beesha caalamka waadin kenyan ah oo toogasho lagu dilay magaalada boosaaso xubno al-shabaab ahaa oo lagu laayay gobolka shabeellaha hoose wararkii ugu dambeeyey doorashada jubbaland iyo dagaalka dowladda federaalka jabuuti oo kenya ka diiday in ay ugu tanaashusho kursi lagu dhibaateyn karo soomaaliya qodobadu ay qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta waa maalinnimo isniin ah taariikhdan ay ku beegan tahay 12-ka bisha August 2019 kuna soo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan nin u dhashay dalkani kenya ayaa maanta toogasho loogu dilay gudaha magaalada boosaaso sida ay goobjoogyaal u xaqiijiyeen warbaahinta ninka la dilay ayaa waxaa la sheegay in uu ka shaqaynayay shirkad kulluumaysi oo lagu magacaabo ocean islamarkaana dilkiisa uu geystay askari ka mid ahaa ilaaladiisa oo khilaaf uu soo kala dhexgalay dilka ayaa ka dhacay xeebta magaalada boosaaso duqa magaalada boosaaso cabdisalaam bashiir ayaa warbaahinta u xaqiijiyey dilka ninka u dhashay dalkani kenya isaga oo sheegay in dilka kadib uu askarigii goobta ka baxsaday si kastaba howlgal ay ciidamada ka sameeyeen magaalada ayaa lagu soo qabtay askariga dilka geystay wuxuuna hadda ku jiraa xabsiga sida uu sheegay taliyaha booliiska qaybta gobolka bari xuseen cali maxamuud wararka aan ka helayno magaalada kismaayo ee dowlad goboleedka soomaaliyeed ee jubbaland ayaa sheegaya in si habsami leh u socoto diyaargarowga doorashada lagu wado inay bishan ka dhacdo magaalada kismaayo ee xarunta gobolka jubbada hoose waxaa muuqata in weli uusan shaqaynaynin dadaalka ay dowladda federaalka ku doonayso inay kaga hortagto in doorashada dhacdo amisom ayaa la go'aamiyey in ay la wareegto sugidda amniga magaalada iyo xarunta doorashada arrintaas waxaa soo dhaweeyey dowlad goboleedka jubbaland iyo beesha caalamka inkastoo ay jiraan musharixin wada guddi doorasho oo ka baxsan midka maamulka magacaabay islamarkaana diiday odayaasha dhaqanka iyo xitaa isdiiwaangelinta haddana dowlad goboleedka jubbaland waxa ay ku adkaysanayaan in doorashada ku dhacdo waqtiga loogu talagalay iyo musharixiinta hadda diiwaangashan wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka soomaaliya ayaa dhowr qoraal ka soo saartay arrimaha doorashada jubbaland iyada oo shaki gelisay aqoonsiga natiijada doorashada haddii la garab maro waxa ay rabto arrintaas oo loo arko fargelin qaaban villa soomaaliya waxa ay ka caraysan tahay in aanay doorashada jubbaland u maamulin sida ay ka samaysay koonfur galbeed haddana ay wax ku wado galmudug dowladda federaalka kama qanacsano madaxweyne axmed madoobe iyo maamulkiisa taa beddelkeeda waxa ay gadaal ka riixaysaa musharixiin kale kuwaas oo aan badankood laga aqoon ama wax shaqo ah aan ka qaban deegaanada jubbaland madaxweyne madoobe oo ka tirsan musharixiinta isdiiwaangelisay ayaa dadka deegaanka sheegayaan inuu ka gacan sarreeyo kuwa kale marka loo fiiriyo khibraddiisa iyo horumarka uu deegaanka gaarsiiyey tan iyo 2013-kii mudane axmed islaam madoobe waxa uu qabsaday jubbaland iyada oo ka soo baxeen dagaalo sokeeye kana jirin adeeg iyo nidaam dowladnimo waxa uuna ka dhigay dowlad goboleedka labaad ee ugu wax soo saarka badan dhaqaalaha iyo awoodda badan kadib puntland warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax khasaare geystay oo barqarnimadii maanta ka dhacay gudaha magaalada boosaaso ee xarunta gobolka bari qaraxa oo ahaa miinada dhulka lagu aaso ayaa la sheegay in lala eegtay gaari nooca raaxada ah oo ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa puntland inta la xaqiijiyey waxaa qaraxaasi ku dhaawacmay ilaa 2 askari oo ka tirsan ciidanka badda ee maamulkaasi saraakiil ka tirsan kuwa amniga ayaa gaaray meesha ay wax ka dhaceen mana jirto ilaa iyo hadda cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi 4-tii bishan ayay ahayd markii bartamaha boosaaso uu ka dhacay qarax noocan oo kale ah kaas oo lala eegtay wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka puntland shire xaaji faarax kaas oo ka badbaaday miino lala eegtay gaarigiisa jabuuti ayaa ka biyadiiday in ay kenya ugu tanaasisho xubinnimada aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka qaramada midoobay sida uu ku waramayo wargeyska afka dheer ee daily nation dalalkan ka wada tirsan geeska qaaradda afrika ayaa aad ugu loolamaya jagadan oo la filayo in uu golaha guud ee un-ka uu u codeeyo bisha juun iyadoo codbixinta ugu dambeysa loo mideeyey 21-ka August dowladahan ayaa waxaa wadaan dadaaladii ugu dambeeyey oo ay ka hananayaan xilkaasi aadka muhiim ku ah iyaga oo taageero weydiisanaya wadamada ay xulafada la leeyihiin
ee jamciidda qormaha ka dhaxaysa guuleystaha xilkan ayaa waxa u baahan in uu helo codad gaaraya 3 meelood 2 dalal oo ah wadamada qaybta ururka ay ku mideysan yihiin dalalka dunida midkood Kenya iyo Djibouti dhinaci ka soo baxa xilkan ayaa wuxuu golahaasi xubin ka ahaan doona inta u dhaxaysa 2022 ilaa 2022 ee sanadkaasi soo socda golaha amaanka ee qaramada midoobay unug abood badan oo UN ka tirsan ayaa ka kooban 15 xubnood oo 5 ka mid yihiin kuwa joogta ah halka inta soo hartay la soo doorto 2 sano hal jeer xubnaha joogtada ah oo kala ah Mareykanka, Ingiriiska, Ruushka, Shiinaha iyo Faransiiska ayaa waxa ay haystaan awood dheeraad ah oo la yiraahdo codka diidmada qeexan faa'iidooyinka dheeraadka ah ee ay leedahay kamid noqoshada golahan ayaa waxa ka mid ah jangoynta siyaasadda nabadda iyo ammaanka guud ahaan caalamka Kenya ayaa doonaysa in ay xubinnimada golaha ammaanka u adeegsato fursad ay golaha ugu dhaadhiciso inay taageeraan mowqifkeeda ku aadan in wadahadal lagu dhameeyo muranka badda ee kala dhaxaya Soomaaliya isla markaana Soomaaliya ay ka laabato kiiska horyaala maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ICJ hadii Kenya ay ka mid noqoto 10 dal ee aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka ma heli doonto awood ay ugu codeyso arrimaha muhiimka sida amniga hayeeshee kamid ahaanshaha golaha ayaa u saamixi doona fursad ay taageero ku raadsato isla markaana qiil ugu hesho in lagu laabto kiiska maxkamadda faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya howlgallo ay ciidamada dowladda Soomaaliya ku wadaan gobolka Shabeellaha Hoose maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya howlgallada oo ah kuwa ka dhan ah Al-Shabaab ayaa ka socda agagaarka degmada Awdhigle ee gobolkaasi mid ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in howlgalkii ugu dambeeyay ay ku dileen ilaa 16 ka tirsan Al-Shabaab sida uu hadalku u dhigay sirkaalkan ayaa tilmaamay in howlgalkaasi oo uu ka dhacay inta u dhaxaysa Bariire iyo Awdhigle kadibna dagaal ay la galeen Al-Shabaab ay ku dileen xubnahaasi waxaan howlgal qorsheysan ku qaadnay deegaanka Sham ee dhaca galbeedka inta u dhaxaysa Bariire iyo Awdhigle waxaana jab xoogan ugu geysanay Al-Shabaab oo iyagu u bareera had iyo jeer daadinta dhiiga iyo dhaca xoolaha shacabka Soomaaliyeed waxaana dilnay 16 dagaalame oo Shabaab ah ayuu yiri mid ka mid ah saraakiisha ciidamada ee hoggaaminaysa howlgalladaasi dhanka kale ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi ciidamada militariga Soomaaliya oo dhawaan la wareegay Awdhigle ayaa maalmihii dambe howlgallo xoogan ka waday nawaaxiga degmadaasi guddiga doorashooyinka Jubbaland ayaa jawaab degdeg ah ka bixiyay warqad ugu timid xubnaha beesha caalamka oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka dhacaya bishan warqadaas oo ku saxan yahay ergiga qaramada midoobay ee Soomaaliya James Wan ayaa lagu muujiyay walaac ay ka qabaan saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka doorashada Jubbaland qoraalka James Wan ayaa qayb ka mid ah lagu yiri sidee guddiga u xaqiijin kara in dhammaan musharrixiinta si siman ugu wada qaybgali karaan tartanka sida ku xusan qoraalka jawaabta ah ee guddiga taasi oo uu go'aan arkay waxa uu guddiga sheegay in ay kalsooni weyn ka qabaan in doorashada ay yeelato sifooyinka loogu baahnaa ee ah inay si xor iyo xalaal ah ku dhacdo geedi socodka doorashada ayaa waa mid loo wada dhan yahay ayaa lagu jiray nuqul ka mid ah bayaanka guddiga iyada oo ay jiraan tabashooyin ka imaanaya musharrixiinta hadalka guddiga ayaa ku soo beegmaya xilli dowladda federaalka ay shuruud uga dhigtay aqoonsashada natiijada ka soo baxda doorashada in la maro habraaca ay u dejisay habraaca ayaa waxa ugu muhiimsan 3 qodob oo kala ah in wasaaradda arrimaha gudaha federaalka diiwaangeliso odayaasha soo xulaya xildhibaanada baarlamaanka cusub 2 in guddiga doorasho la sameeyo kadib doorashada guddoonka baarlamaanka kaasoo diyaarinaya doorashada madaxweynaha cusub meesha laga saaro midka haatan shaqeynaya 3 in doorashada ay ka dhacdo midkood xarunta qaramada midoobay ee magaalada dekedda leh ee Kismaayo ama taliska booliska xarunta jabada hoose si kastaba Jubbaland oo horey u diiday soo jeedinta dowladda federaalka ayaa ku adkaysatay in arrimaha doorashooyinka ay yihiin kuwa u gaar ah maamulkan oo isaga kaliya go'aamin karo mas-uuliyiinta dalka India ayaa howlgallo kale oo military ku soo rogay gobolka Kashmir xilli muslimiinta gobolkaas ay u dabaaldegayaan munaasabada Ciidul Arafo
ciidamo badan ayaa ku sugan wadooyinka magaalada caasimada u ah gobolkaas ee Seringa, waxaana weli maqan isgaarsiinta magaaladaas in ka badan muddo gabaad ah. Qaar ka tirsan ayaa wararka ayaa intaasi ku dariya in masaajidada waaweyn ee ku yaalla Kashmir lagu wado in la xiro, maadaama dadka loo ogol yahay inay ku tukdaan masaajidada kale ee ku yaalla xaafadaha. Kumanaan ka mid ah ciidamada militariga ee India ayaa waxay howlgallo ku wadaan gobolkaasi. Howlgallada India ay ku wado gobolka Kashmir ayaa waxaa ka dhashay dibadbaxyo ballaaran kadib markii ay gobolkaas kala noqotay aqoonsigii gaarka ahaa ay u haysay Kashmir. Boqolaal qof ayaa la xiray oo ay ka mid yihiin siyaasiyiin ka soo jeeda halkaasi. Ugu dambeyn waxaa hakad galay duulimaadadii garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Hong Kong kadib markii halkaas ay hareeyeen dibadbaxyada loogu soo horjeedo dowladda oo galay maalinkiis afraad. Kumanaan qof ayaa dibadbaxyo ka dhigaya garoonka diyaaradaha Hong Kong maalmihii la soo dhaafay, waxa uu ka mid yahay meesha ugu mashquulka badan ee caalamka. Daawadii aantaasi aan ku soo afmeerina war waxay dalkii daafaca caalamka naga soo gaaray aad kala socoteen SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono waxa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.